بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حسن آدم سبطر ألقى وحق السلام يا ومضى إسلام كمكست أرجوان كارهان ومضى صوماليات وحال ليلة أنتي كل ما تحنون كانوا لما تن إلهي هؤلنا حريستو أنت أجفت الإلهي عثمان صلعي حسير ومضى صوماليات وحال ليلة ربا إن كل وحال وإن يروحن أنتو صعندون هدي إلهي لهذا إلهي أنا قادي دوني صعد كجوجية oo isuu maashaa yaree madaxda maqla culimada dhageysta dhaqaatiirta la dhageysto guriyaha la fadhiyo nadaafada lagu dadaalo ilaaha loo noqdo ilaaha la baryo isaga weyna waaxiga asaga caafimaadka haya marka intaasi ayaan dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed maanta dalkan jabuuti iyo soomaaliya iyo wax dhib weyn aan laga sheegin oo alxamdulilah ilaaha mahadaale marka waa in madaxda la dhageystaa waa in dhaqaatiirta la dhegeystaa in culimada aada loo sii dhegeystaa in ilaah la baryo adkaarta la badiya tasbiixda la baryo intaasaan dhihi lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatusocodka joojiya oo isuimaashaha yaree waa in madaxda la dhegeystaa waa in dhaqaatiirta la dhegeystaa in culimada aada loo sii dhegeystaa in ilaah la baryo adkaarta la badiyaa